wareegti ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen waxaa xilalka laga qaaday lagu wasiir oo kale ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ilyaas saciid cali qalanle iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed xuseen john xilalkaasi waxaa loo kal magacaabay ilyaas cali nuur wasiirka cusub oo wasaaradda warfaafinta halka sheekh xasan sheekh ibraahim lugbuur loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale waxaa xilalka loo kala wareejiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo kale ahaa maxamed cali oo horey u ahaa wasiirka ganacsiga iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wareegtada kadib waxaa warbaahinta la wadaagay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed cali ibraahim bismi illahi maan raxiim maanta taariikhda korbeynta 8 August sanada 2020 wuxuu madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed afdigare oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiirada xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed ugu horeyn madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed afdigare ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed xuseen xasan john sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane ilyaas saciid cali qalinle dhanka kale madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed afdigareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 8 August sanada 2020 kula saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed afdigareen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48 firqadiisii labaad qodobka 54 firqadiisii koowaad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudaneyaasha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegantahay 8 August 2020 wuxuu madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed afdigareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kow xasan ibraahim xasan lugbuur wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ilyaas cali nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale maxamed cali xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ugu dambeyn axmed sheekh maxamed loxos mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed afdigareen wuuna saxiixay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdinaasir axmed mayow bulsho t v magaalada baydhabo maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo myfi geel adi dahab lacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaystay isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xidig 1/4 gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam ifatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ifatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1,500